isma furin dadka ay dhahay waa ishuureen ma ka waraysa labadiin inta baxay amaanta aaday xaafada ninkii ku arkay xaafada inta oo saamacada ku arkay booner wax isfuray malaha naagti walac baa wareerinayo tabcaan la tahay cismaan diyaano we are same village bosaaso ridwaan baa ka wada nimi aniga waxaan u arkay markaygii hore niman aqoonyahana agti fadalka wax ka qabtay iga mudan inaa codkayga siiyo maanta laakiin no cause of waa lagu yimid ka deg baa lagu yiri xilkan dawladnimadu waa law and order haddaa law and orderka u hoggaansami weyday inaad arsay rabtaa berri inta xisbi shaati u soo gelisay inaa codkayga heshid aniga no way ilmaada riyaalo aad baa idiin salaamayaa saaka social media waxaa haysta walaashay curadeenni oo ruqaansanaysa anu walaashay meeg uma qaadanayo ooyada ayaa baxay baa dhalay yaa iyadana waxaa weeye xisbiga odayaan magaciisu waa ilaawe soo qora anigana waxaa ahaa eder gacali asad cismaan diyaan xisbigiisa mideeye marka dee qof walba dimuqraadiyaddaasaa ku jirta rag baa golongolay gasiinka u jaray rag baan gamiinoo gudoodii u maray rag baa u go-o xabaasha u galay geedkay beereen ayaan guranaa ilma cismaan diyaano eday waayo eday waa inaga ragada bismillah asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu asxaabta sharafta leh qiimiga badan qaayaha badan waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii waa barteennii waa bartan kulmi jirnay walaa ka midhi baro aad iyo aad baa u mahadsantii like inoo saara channelka subscribe inoo saara saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin waqti salaa hadday idin tahayna soo tukadayaana idin mashquulin waa yahay huda amuun balaas huda amuun huda amuun haddii lagu dhufto huda amuun maxaa kasoo dhex baxaya siyaasad qof ah oo lugaynaysa maasha allah tabaaraka allah gabadhaan hadalkeedu ilaa xalay social media haysta laakiin huda amuun ayaa waxay siistay bahal jawaabaho aad ugu macaan kolbaanu waa ku diirsaday waa yahay cabdifataax iyo qoftii la oran jiray ma garanaysaaye cabdifataax albakari baan u jeedaa iyo gabadhii la oran jiray gabadhii la oran jiray habi iyagana balbala arka waxay og tahay balaa og bareeg qaban maysa way sii daynaysaa marka hore huda amuun jawaabteedaynu u imaanaynaa bal marka hore gabadhaan ila dhegaysta ilma cismaan diyaano we are same village bosaaso ridwaan baa ka wada nimi aniga waxaan u arkay markaygii hore niman aqoonyahana agti fadalka wax ka qabtay iga mudan inaa codkayga siiyo maanta laakiin no cause of waa lagu yimid ka deg baa lagu yiri xilkan dawladnimadu waa law and order haddaa low and orderka u hoggaansami weyday inaad arsaan rabtaa berri intaa xisbi shaati usoo gelisay inaa codkayga heshid aniga no way no way sacabku no way sacabka laftigiisu no way olkaah baa meesha fadhiya miya no way sacabkaas haye no haye anta in sacabku waa ka xumaa ma uu burburana bilxaqiiqatan inaan marka dhigtaan ka xiga waxay tiri wuxuu yiri abwaankii hadlay rag baa u golongalay gasiinka u jaray rag baa u go-oo gudoodi u maray rag baan gamiinoon walbageedkay beereen ayaan guranaa puntland maanta 24 jirtaa waxaan isu sheegayna maahan 24-ka ay jirto dadba dhiigooda iyo dhacaankooda iyo naftooda iyo maalkooda u hore caawa laba kelmadood baan rabaa laba dhinac baan rabaa inaan halkan wax ka dhaho anugu hooyo reer puntland aan ahay puntland gobolka ugu geesayana kasoo jeeda caasimadana idinla deganayd lastatenya reer garo mid baan rabaa inaan idin dhaho fallaari gilgilasho kaaga ma hartaa la yiri yaa nala dhihin reer garow yaa nala dhihin waa laydin dhahayaayo waa laydin dhahayaa sababtoo ah idinkaa iskale kan xabadda sitana idinku idinka dhashay kan duurka ku jira idinkaa dhalay kan waxa weeye siyaasigaayo shalay xilka ka degay idinku idinka soo jeedaa duubabkiinniyo dhaqamadiinna waa joogaan war ma garan weydeen inaad iska qabataan oo qori fantarale maanta haddaan anoo yaasmiina halkaa intaan tagoosh mid laba xabadood ku dhufto toban baa soo istaagaysa ilmaadeertiisa dhaqankiisa iyo duubkiisana waa imanaya ma garan weydeennaa iska qabataan dhibta caasimadda muraayadda puntland soomaaliya
oo saddex meeloodaba inuu la shir tagnaa maqaayada xunta ma la garan waayo marka meherada yartaa warfiinusta noo baxaysay aan laga damin fiinus diin nimba ku kaatay waadintii dhowr nin dhowr shakhsi oo iyagu danahooda wata dhowr shakhsi oo danahooda wata baa ku kaatay hadii laga yeelo baa ku kaatay hadda iyagu inay ku kaatshaan dana siyaasadeed oo iyaga u gaar eg shakhsi qof walba isagaa socda macnaha shalay markuu wasiirka ahaa shalay markuu xildhibaanka ahaa macnaha isagaa iswaday haddeerna weli isagii baa iswada garow waxaa saa loogu foorariyey suuga oo diyaaradihii iyo caalamka looga gaday garow inay meel daga goob dagaal tahay ma caawa garow iyo waxba kuma kala bedela meesha caalamka uma kala bedela iyo laascaanood goob dagaal goob dagaal dantooda adeerayaalo mid kalaan rabaa nimanka fidmowalayaashaana inaan dhaho fiiri adigu waxaa garatay inaad caasimadaada xabad u quurtid ma og tahay harti intiisa kale 24 dad baa kula dhistay taraad nabarka haddaan la taaban boogta ah lama gaaro xalka taraa u dagaalamaysaa oo raadinaysaa muwaadin canshuur bixiyaabaan ahay waxaa laga yaabaa nugaal deegaan ka baaxad weyn inaan kasoo jeedo kaa dhaqaalo badna kaana population badnahay tegisti beyerna aanahay 24 dulku yuu kala tegin oo dadku yaan la kala go-in hartiyaan la kala tegin baan ku jirnaa oo indhaha laga eegayaa adeertara hadday tagto nin walba deegaan leh dadna leh alla ku beer dalkan dimuqraadiyad buu aaday waa inaa aqbashid sidee rabtaa beri inaa cod iga heshid wiilal yar yara aniga waxaan u arkay markaygii hore niman aqoonyahana actifa dalka wax ka qabtay iga mudan inaa codkayga siiyo maanta laakiin no cause of waa lagu yimid ka deg baa lagu yiri xilkan dowladnimadu waa low and order haddaa low and orderka u hoggaansami weyday inaad arsan rabtaa beri intaa xisbi shaati usoo gelisay inaa codigaga heshid aniga no way xeradu maaha ilmaha hebel magaceedu maaha waa puntland security force puntland oo dhan bay u dhexaysaa kadag haddii lagu yiro aad diiday see rabtaa maanta beri inaa cod igaga heshid aniga anuu mahoobi aan codkayga ku bedeshaa iyo in madaafiic la ii qaybiyo shalaa la ii qaybsiyo ma codkaygaan isku gubaan uwa balaayo annaga aran gabadhu meelo waaweyn bay ka hadashay hoobiyaha madani baa riday mise ilma diyaanaa riday su-aal isweydiin mudan weeye waayahay intaa waxaan uga gudbaynaa huda amuuntii weyneyd waxaan u gudbaynaa huda amuuntii yarayd ilmaada rayaaloo aad baa idiin salaamayaa saaka social media waxaa haysta walaashay coradeeni oo ruqaansanaysa nu walaashay meeg uma qaadanayo ooyada yaa bahay baa dhalay ya iyadana waxaa weeye xisbiga oyaamiiqis waa ilaa soo qora anigana waxaa ahay adeer gacaliya asna cusmaan diyaan xisbigiisa mideeye marka dee qof walba dimuqraadiyaddaasaa ku jirta qof walba inuu meel raaco day ruqaansata iskaga dulqaata yaa huda ku ilaawa tiim waxaa la hadlaya asad ogtiin taageeraha weyn oo tiktok u fadhiya inaa ahay isaan baa naga soo dhex galay waxaan leeyahay rag baa golongolay gasiinka u jaray rag baan gamiin oo gudoodi u maray rag baa u go-o xabaasha u galay geedkay beereen ayaan guranaa ilma cismaan diyaano day waayo day waa inaga ragga dawliga wixii laga oran lahaa ilma cismaan diyaano waxay ku sheegtay yaasmiin hudaa ka dhaqday finish dadkoo dhan waa mideeyaa la taagan yahay waayahay waxaan wax yar ka oranayaa wixii iska kaftana waa kaftan laakiin puntland meesha ay marayso maanta waa meel aada looga xumaado wey qof walba oo ka damqanayaa waa meel uga xumaado qof walba oo soomaalinima ku jirtana waa wuxuu aada ugu xumaado wey garowwe oo caasimadii puntland ahayd oo lalahaa amni badantii garoowe ahayd in dhowr nin dhowr shakhsi in ay saa suu ugu soo foorariyaan oo dhahan ayl boorka lama geli karo ajaayib.
يدي ويدي آوي اسمدي آوي أفر نوى يبا ليري سيدا محكمة بوتلان عديني سي أفر تانين و إلما أديرتا ملاقلان كريواي ونغا فريس ديني هدو كدقي وايو حلقي دور الشد اللوغو تلقلي هدو قبن وايو ومركا بوغ دعوه لوقاتين وي حالا أوران كلا لمن كان وحي كدقا لميان وحما قرانا يساي لوجيقو لوجيد لكن هدو وحا دادكو أرنيس ليهين وملا أول معنا بربركي قفو البوحو أفسرنا إياه حسن شيخ هذا الكي وشيغي وحبو أغا وحي أغانا لمن كان إهايا لنا عاس دادكو قيبا وكاترسن فدلالك وبرنامج حقا لغسو أبابلي قفو البساس إسلي ورير بوتلاني مركا وحفي عن بوتلان أول بأضيال بعد إستيسياسيل انت إسوي مادين إس أبابلي أو مقرانسا واجرين لكن وضيال با كدن بي وضياشا سا هشيس قرطي او لن لذي بدأ اتاقي اوي وضياش اوي وح لغن حوي تروي اي البور كيدي انو هبين كي صدحات حرينيا وح قال له رحمة كي بوساس وفرينيا كي قال كعيوة كفرينيا مثل بوفرينيا قروي وعاسمة دي بوتلان باحران وح ان دتكو قادن كرين وي حلقة هذا كلامها وعيب وي أدب عيب طال قفل بوسومانية لا واحد دم قيوي إن كير البطلان البطلان كسر شيء ذا أدب بيوصي دم قيسا ونا ليا ويا وحلا ليا أبو أنا أترح عليه ومركي يجي عجائب هذا روح ده مركي حاجة حتى تاي سوق سوق وحل جادي مركي جارته وريا ومركي لسوا إمو هدار عجائب انت ساوي قد بينا فرتن بالبلار اسمو فرن دتك ايدو واي واي شورن ما كو رايزا الله وزين انت بحي اما انت اذي حافظ منك يا اخوالك حافظ انت او سامع عدا اخوالك بون اروح اس فري ما لها ناس ولا عبا وريرنا طبعا لا تهايو ايدي ذا قرقرع دلوين فرتون ادو حلقوه جيني وورف لنتحي قبل هذي والله الحمد لله وما شاء الله ويا الله بركي انت سنكسو قبقبين يا وحيني كيكتك يا سلام الله عليكم ورحمته وبركاته نبذ قليل ينبذ دينه ينوركم انت دورسان يو بارسل